kulanta waxaan wanaagsan daawadayaal waxa ku soo dhawaatan mar labaad mar saddexaad mar afraad subject educational journal waxaan aad iyo aad idinkaga mahadcelinayaa sida sharafta leh sida wanaagsan oo aad journalkaygii aad igu dhiirigelisay inaan markaa shaqadeeda aan sii labalaabo oo markaa subscribe-ka aad ii siiseen kalsoonida aad ii siiseen sidoo kale waxaan idinka codsanayaa haddii marka ay jiraan su-aalo marka aad jeceshihiin inaad ila wadaagtaan haddii aad jeceshihiin meelo gaar ah inaan markaa focuska aan saaro haddii aad jeceshihiin waxaan jeclaan lahaa marka inaad ila wadaagtaan commentiga marka qaybta commentiga marka inaad ii soo dhigtaan si aa marka anigana aan mar walba aan u tixraaco haddii markaa meelo point muhiima ay jiraanna marka aan focuska saaro oo marka aan kadibna aan idinla soo wadaago boqolkiiba boqol waan idinkaga mahadcelinayaa maanta waxaan rabnaa marka inaan galno casharkii labaad waxaan jecel lahaa inaan ka hadalno measuring GDP iyadoo markaa la isticmaalayo product abroad sidaa hore aan usoo sheegnay GDP-ga marka la xisaabayo ama GDP-ga marka la tirinayo waddan walba GDP-giisu waxaa la isticmaalaa saddex abroach abroach one waxaanaan in la isticmaalo waxa la yidhahda expenditure abroach ama in la isticmaalo waxa la yidhahda product abroach kan saddexaad annaga aan sheegnana wuxuu ahaa income abroach soo ama videoga hore waxaan ka hadalnay the definition of GDP waxa loola jeedo and then waxaan ka hadalnay ama waxaan soo qaadanay saddexda abroach mid ka mid a ayaan markaa sharaxnay oo ahaa expenditure abroach soo ni walbo markaa danaynaya wuxuu ku laaban karaa videogeenii hore wuxuu ka heli karaa definitionka GDP waxa loola jeedo and sidoo kale wuxuu ka heli doonaa expenditure abroach marka la isticmaalayo GDP-ga qaabka loo xisaabayo meeshii marka aad uga heli doonaa iyadoo markaa waadaxsan today's lesson waxaan ka hadli doonaa especially GDP-ga marka la mishar gareynayo iyadoo la isticmaalayo product abroach marka ayaan ka hadli doonaa marka leenaa product abroach mostly waxaan samaynaynaa shirkad walba ama company walba oo waddanka ku taala ayaa waxaan ka soo xisaabinaynaa contributionkeeda intuu la eegay sanadkan imisa ayay kambaniga uu soo saaray so product abroach measures the contribution to output made by each producer yacni each producer contributionka uu sanadkan uu ka geystay intee in leg ayuu outputkiisa uu ku soo kordhiyey ayaa waxaa la yidhahdaa product abroach so this product abroach ama this abroach shirkad walba waxaa lagu booqanayaa eriideedii waxaa laga xisaabinayaa sanadkan yacni shirkad walba waxaa laga xisaabinayaa sanadkan imisay soo saartay haddii GDP-ga aan xisaabeyno ay tahay quarterly soo waxaa leenaha saddexdan bilood contributionkiina waa imisa haddii ay tahay monthly waxaa leenaha bishan imisa output ayaa marka aa samayseen kaasaa waxaa la yidhaahdaa waa product abroach waxaa la yidhahdaa waa product abroach so mostly marka la isticmaalayo this abroach waxaa la isticmaalaa two type of calculating GDP by using product abroach so haddii systemka annaga aan ku xisaabinayno GDP-geeni for example dowladda soomaaliya haddii ay rabto GDP-geedi inay xisaabto iyadoo isticmaalayso this abroach waxaa u bannaan ama waxay haysataa laba nooc ee ku isticmaali karto this abroach nooca koowaad ama methodka koowaad waxaa la yidhahdaa waa two methods methodka koowaad waxaa la yidhahdaa final goods and service methods inay isticmaasho this marka waa part ka mid ah product abroachka waxaa la yidhahdaa marka waa final goods and service methods methodka labaad waxaa la yidhahdaa added value methods ama AV methods waxaa la yidhahdaa waa AV methods so waxaan ka bilaabaynaa this abroach ama this methods ayaan sharxaynaa and then waxaan u gudbaynaa methodska labaad oo loo isticmaalayo si loo xisaabo GDP-ga so this methods markaan isticmaalayno sidaad ka warhaysaan for example soomaaliya haddii ay soo saarto for example waxaan haynaa 10 companies soomaaliya shirkadaha shaqeeya oo productionka ka qayb qaata waddanka for example waxaa haynaa waa 10 companies 10 company waxay iskugu jiraan laba nooc kambaniyo waxay soo saaraan badeeco oo finished ah oo dhammaystiran oo marka diyaar u ah in la consumption gareeyo waa easy to consume kambaniyo qaarna waxay soo saaraan badeeco oo intermediate ah
oo it means process kale si gali karta oo la si wadi kara oo another company ay si iibsanayso kadib marka product kale u bedelayso for example waxa kamid ah company da soo saaraya all the fruits oo kale waxay suitable u yihiin in marka loo si bedelo in loo bedelo juice ama in laga dhiga cabitaan sidoo kale waxa kamid ah company da soo saaraya alwaaxda oo kale ayagana waxa loo sii bedeli karaa yani waxa laga sameyn karaa kuraasyo waxa laga sameyn karaa miisas waxa laga sameyn karaa chief intaba waa maxay marka waa intermediate goods la yiraahdaa so markaan isticmaalayno this method is marka isticmaalayno as a system waxaan ignore gareynayna all companies ka soo saaraya intermediate goods ka waan ignore gareynaa for example Somalia waxaan dhahnay for example tawankan company aheyno afar kamid ah waxay soo saaraan badeeco oo intermediate soo saaraan lix kamid ahna waxay soo saaraan badeeco marka finished goods ah soo badeecadahan hadii company-da aan xisaabno and then kuwan aan xisaabno waxaa dhacaya waxa la yiraahdo in economic double counting macnaheedu waa maxay hal xisaab ayaa waxaan xisaabnay dhowr jeer hal xisaab ayaa waxaan xisaabeyna dhowr jeer for example company-ga aan tagnay waxaan ka soo xisaabeynay for example company A ayaa waxaan ka soo xisaabeynay inuu soo saaray 10 item 10ka item uu soo saaray price-kooda $1 uu ahaa so total contribution kiis waa imisa waa $100 $100ka item uu soo saaray waxa ka iibsaday company B asagana wuxuu soo saaray $100 item oo for example kuwan waxay ahaayeen apple company B-na wuxuu soo saaray apple juice cabitaan uu ka dhigay asigana wuxuu ku soo saaray $1 iyo bar so contribution kiisa asigana waa $100 iyo $50 so markaan isku darna maxay noo naqanay waa $200 iyo $50 so $200 iyo $50 waxaa ku jirtaa leena in this case $1 iyo bar halkaas dollar already waxaan ku soo xisaabinay company A yani it means cost-geedi waa as a cost company A ayaa kaga soo iibsanay badeeco anaga imisa ku kordhinay $100 so it means $100 oo inta anaga aan xisaabinay already waxaan ku soo xisaabinay company A so inta $100ka inta aan ku heyno mar labaad maxaan soo celinay $100 aan soo celinay kaasa waxa la yiraahdaa double counting so CSR marka double counting aysan u imaanin maxaan sameynaynaa waxaan isticmaalaynaa this method isa isticmaalaynaa oo ah waxaan ignore gareynaynaa all companies ka badeecadaha ay soo saarayaan ay tahay intermediate goods waan ignore gareynaynaa only waxaan ka soo xisaabinaynaa GDP geeni company-da soo saaraya finished goods ka so marka maxalana marka final goods method iska waa maxay is the total monetary value of all final goods and service in a given period of time so it means waxaan target gareynaynaa oo kaliya waa final goods ka company-da soo saaraya it means waxaan ignore gareynay company-da soo saaraya badeecadaha intermediate-ka ah only the final goods kan marka ayaan ka xisaabinaynaa sanadkan ama saddexdan bilood ama bishan waxa ay marka ay soo saareen kaasa waxaa la yiraahdaa final goods methods so this one marka isticmaaleyno badanaa waxaa la isticmaalaa table-kan marka table-kan la isticmaalaa so meelna waxaan ku haynaa waa item price quantity waxaa noo soo baxay market value macnaheedu waa maxay waa price times a quantity waxaa noo soo baxay market value so for example waxaa haynaa saddex company so for example waxaa haynaa shan company laba company-na badeecadoodu waa intermediate saddex company-na waxaanaana badeecadoodii waa finished goods so sida aan ku heshiino waxaan ahnay marka this method la isticmaalayo waxaan ignore gareynaynaa kombaniyada oo intermediate-ka ah only waxaan xisaabsanaynaa kombaniyada soo saaraya finished goods so maadaama shan ay ahaayeen laba waxaan ahnay waa intermediate saddexna waxaan ahnay waa finished so labada intermediate-ka waan ignore gareynaa ma xisaabinayno oo maxaan xisaabinaynaa saddexda oo finished-ka ah daasoo waa company A oo finished goods soo saaraya company B oo finished soo saaraya iyo company C oo finished soo saaraya so waxa lana company A badeecada bishan uu soo saaray price-keeda imisa ahaa for example $1 uu ahaa imisa item ayuu sanadkan uu soo saaray ama bishan uu soo saaray ama saddexdan bilood uu soo saaray tusaale ahaan waxa leenahay 500 item uu soo saaray so market value-gu muxuu noqonaa marka waa quantity-ga oo lagu dhiftay price-ka marka muxuu noqonaa waa 500 oo lagu dhiftay $1 maxaa noo soo baxaya waa 500
$500. So this his contribution in the GDP wa imisa $500 ayuu sanadkan u soo saaray. Sidoo kale company B badeecada uu soo saaray maxaa leenahay price-keedu waa $1 iyo bar. Market price-ka waa $1 iyo bar. Imisa item ayuu sanadkan soo saaray? So waxaa leenahay sanadkan wuxuu soo saaray ama bishan wuxuu soo saaray 400 oo item. Ayuu bishan company B uu soo saaray. So 400 times $1 iyo bar maxaa noo soo baxay? Waa lacag gaareeyso $600. The last company mark company C maxaa leenahay asiga price-kiisa wuxuu iska ahaa $100. Total output ka soo saaray company-gan waa 1000 item. Waa 1000 item ayuu sanadkan u soo saaray. So 1000 times $100 maxaa noo soo baxay? Waa $500. Waa $500 ayuu asagana ku contribute, yani uu kaga qayb qaatay GDP-ga dalka. So marka maxaan sameynaynaa? Waa isku dareynaa shirkad walba waxay soo saartaa, isku dareynaa maxaa noo soo baxay total GDP-ga dalka noo soo baxay. For example, daatadan waxaa la aruuriyay waa 2010. So total GDP in 2010 muxuu noqonaa? Waa 500 oo lagu daray 600 oo lagu daray 500 kale maxaa noo soo baxay? Waa $1,600 alleeme. So GDP in 2010, GDP-ga Soomaaliya 2010 waxaa leenahay waa $1,600 ayuu GDP-ga ahaa. So this method is marka maxaa la yiraahdaa? Waa final goods and service method is la yiraahdaa. Waa part ka mid ama type ka mid ah ee product approach-ka la isticmaalayo. So in this case marka maxaan ku sheegnay this method is waxaan ignore gareynaynaa all the intermediate companies-ka, waan ignore gareynaynaa only waxaan focus gareynaynaa company-da soo saaraya badeecadaha final-ka ah ama badeecadaha finished goods-ka ah ayaan marka target gareynaynaa. Taas oo GDP-ga qaabkaas aan ku soo saareynaa. The other method-ka marka la isticmaalo oo 99% la isticmaalo ayaa waxaa la yiraahdaa AV methods, ama waxaa la yiraahdaa waa added value methods. Waa AV methods ama added value methods ayaa la yiraahdaa. So this AV methods waa maxay marka? This methods uses when the same goods is going to be intermediate and finished at the same time. Sometimes khaladaad dhacaya jira oo ah, for example, company-da soo saaray Apple ama company-da soo saaray for example cotton-ka oo kale, company-da soo saaray mangaha oo kale, waxaan aanay company-daas waxay soo saarayaan badeeco intermediate ah. Markaan ka hadlaynay the first method is waan ignore gareynay, yacni it means ma xisaabinin, only waxaan xisaabinay badeecadaha soo saar company-da soo saaraya mango juice-ka, apple juice-ka bisaan xisaabinay. So sometimes waxaa dhacaysa marka shirkadda soo saartay apple-ka ama shirkadda soo saartay mango juice-ka badeecadaha ay soo saartay sanadkan oo dhan maybe inaysan isticmaalin company-ga apple juice-ka, maybe company-ga oo mango juice-ka inuusan wada isticmaalin. Tusaale ahaan, company-ga apple juice-ka wuxuu noo soo saaray 500. For example, 500 uu soo saaray company-ga apple-ka, for example, company-ga apple-ka uu soo saarayo sanadkan wuxuu soo saaray ama 3 bilood 500 item uu soo saaray. 500 item uu soo saaray, maybe company-ga apple juice-ka wuxuu ka iibsaday 300 item. Yaani it means 300 item oo kaliya ayuu ka iibsaday. Imisa soo haray marka? 200 item aan noo soo hartay. 200 item waxaa loo isticmaalay as a finished. It means the same company ayaa waxaa arkaysaa badeecadaha qaarkoodna waxay naqanayaan ama waxaa loo isticmaalaa as a finished, badeecadaha kalena waxaa loo isticmaalaa as intermediate. So in this case, hadii this methods aan isticmaalo oo finished methods-ka hadii aan isticmaalo, problem maxaa dhacaya marka? Badeecadaha oo as a finished-ka loo isticmaalay, GDP-geeni way ka maqnaanayaan. GDP-geeni kuma, yani at least kama soo muuqanayaan, laana marka horeba ignore gareyne. So si aysan qaladka aysan u dhicin ayaa waxaa la keenay this technique oo la yiraahdo AV methods, in marka lagu raadiyo GDP-ga. So AV methods maxaan sameynaynaa marka? Hal technique leedahay company-da soo saaraya intermediate-ka ayagoo dhan waa wada xisaabinaynaa, number one. Balaas waxaan u imaanaynaa company-da soo saaraya badeecadaha oo finished-ka ama dhammaystiran oo aan process u dhinneyn.
كمبنية سو سارة بدأ عدها فينيش of example of finished ka soo saaraayo bis waxaan ka xisaabineynaa imisa ay ku kordhiyeen badacadii apple ka ay soo iibsadeen imisa additional ay sameeyeen maxay ku kordhiyeen la su'aal leeyahay waa added value wa value ga ayaga ay ku kordhiyeen maxay ziyada ay ku sameeyeen badacadu maxay ka bedeleen maxay additional ay ku dareen so marka isticmaaleyno AV matrix waxaan aanay waxaan ku shaqeynaynaa this equation ku shaqeynaynaa oo ah VA ama value added sometimes no hal iraada AV labada waa same meaning AV ni wal iraada VA ni wal iraada yani wal iraada waa added value matrix or value added matrix labada waa same meaning so added value matrix maxay ku leenaa marka waa the value of final goods and service produced minus the value of intermediate goods and service so shirkada walba final goods keedii ay soo saartay value geedii ama monetary value geedii ayaa waxaan ka jareynaa intermediate goods hadii ay jirto company ga ay isticmaashay yani monetary value geedan ka jareynaa waxaan noo soo baxayo value added ka so the value added ka isku darsanayna waxaan noo soo baxay GDP ga value added ka isku darsanayna waxa noo soo baxay GDP ga so marka la isticmaalayo AV matrix ka badana waxa lagu shaqeeyaa this table table kana lagu shaqeeyaa waa item badacadaha anaga aan soo saarno isku ku jiraan intermediate ka iyo company-da soo saaraya badacadaha finished ka ah waxaan soo sheegnay matrix ka koowaad oo final goods and service matrix ah only waxaan item kan waxa lagu qoraa badeecadaha oo finished ka ah badeecadaha company-da soo saaraya ama badeecadaha intermediate ka waxaan waan ignore gareynaynaa laakin this method is all the item ka ama all the product ka anaga aan soo saareyno waa kuwada qoraneynaa meesha soo maxaan sameynaa marka waa itemada anaga aan soo saarnay shirkad walba ama badeeca walba quantity ka anaga aan soo saarnay intee la eg tahay badeecadaas ama badeecadaas aan soo saarnay price-keedii waa this one so maxaa sameynaynaa marka waa meesha anaga aan ahaanay market value waxaa loo yaqaanaa marka waa the value of final goods and service waa quantity-ga oo lagu dhuftay price-ka so this one muxuu noqonaa marka for example this one waxaan u bixinaynaa waa 1 this one waxaan u bixinaynaa waa 2 this one waxaan u bixinaynaa waa 3 this one waxaan u bixinaynaa 4 so 4 maxaan ku helaynaa marka 4 maxaan ku helaynaa yacni 4 waxay la mid tahay waa 2 oo lagu dhuftay 3 yani this 2 ayaa waxaan ku dhufanaynaa 3 soo maxaa noo soo baxay waxaa noo soo baxay 4 aa noo soo baxayso yani this 2 ayaa waxaan ku dhufanaynaa 3 waxaa noo soo baxay 4 soo waxa marka waxa leenaa waa 2 waa 500 minus nus kun item sorry 500 times nus kun item oo lagu dhuftay $1 600 oo lagu dhuftay $1 ii bar so waa 2 times 3 waxaa noo soo baxayo 4 aa noo soo baxayso so waxaan u imaaneynaa 5 marka 5 macnaheedu waa maxay waxaan fiirinaynaa badeecadaha intermediate-ka for example company-gan hadduu uu yahay company oo soo saaraya badeeco oo finished ah muxuu intermediate ahaan uu isticmaalay kharashka uu ku bixiyey waa imisa yacni monetary value of intermediate goods-ka waa imisa ayaan marka inta ku dhiganaynaa haddeesan badeecadan company-ga intermediate uusan lahayn waxaan u qaadanaynaa 0 yacni salaam badeecada company-ga isticmaalayno company kale wax kama soo iibsanin company kale wax uu ku soo iibsaday ma lahan wixiis asigaa marka yacni asigaa soo saartay in this case maxaa leenahay intermediate ma lahan 0 waa leenahay the last one maxaa u imaanaynaa marka added value ama AV AV marka waxa leenahay waa 6 laana waa 5 kan oo ahaa kani waa 6 soo 6 maxaan ku leenahay marka waa 4 minus 5 yacni kolomkan this one 4 ka ayaa maxaan ka jareynaa 5 kan kadaas waa qaacadada maxaan soo sheegay AV waa value of final goods and service oo laga jare value of intermediate value of final goods ka ayaa maxaan ka jareynaa value of intermediate minus waa 5 minus 4 maxaa noo soo baxay waa 5 minus 4 waxaa noo soo baxay 6 soo aan ka wada shaqeynaa marka yani intaan ka wada shaqeynin maxaa leenahay company A badeecada uu soo saaray for example waa badeeco waxaan ka soo qaadeynaa for example waa badeeco intermediate oo noo soo saara company C badeecada uu soo saaray waa badeeco intermediate company B badeecada uu soo saaray waa badeeco final ah
كمبنين بي بدع عدو سو سار وبدع فاينال اه كمبنين دي بدع عدو سو سارنا وبدع فاينال اه so kambin b oo badacada finalka uu soo saaray wuxuu isticmaalay yani badacada finalka ah wuxuu isticmaalay kambin c badacadeedii uu isticmaalay asiga wuxuu ka dhigtay intermediate badacadaanu isticmaalay tusaalahan kambin b wuxuu soo saaray apple juice wuxuu soo saaray apple juice kambinigana wuxuu soo saaray apple tufaax ayuu sameeyaa kambinigana apple juice ayuu sameeyaa kambaniyan salaahan wuxuu sameeyaa kambaniyan oo a maadaama intermediate uu yahay asigana wuxuu sameeyaa papers-ka warqadaha uu sameeyaa papers uu sameeyaa oo uu sameeyaa kambaniyan wuxuu sameeyaa buugaag kambaniga warqadaha uu sameeyaa waa intermediate kambaniyan wuxuu sameeyaa buugaag soo badacadaha uu soo saaray kambaniyan waxa iibsada kambaniga soo saaraya buugaag so in this case marka maxaa leena marka so waxaan ognahay kambaniga waa intermediate kana waa intermediate kana waa final kana waa final so waxaan soo saarayna value of final goods so maxaa leena kambaniga soo saaraya buugaagtan waxaanana waa final so maxaan soo saarayna hada value of final goods maxaan ku helayna waa quantity ga oo lagu dhuftay price ka waa 500 oo lagu dhuftay dollar maxaa noo soo baxay waxaan noo soo baxay waa 200 iyo 100 dollar so kala maxaa leena apple juice ka imisa soo saarna waa 1000 item so price kis waa imisa waa 1 dollar muxuu noqonaa waa 1000 dollar waxa noqonaa 1000 dollar apple ka imisa soo saaray 600 600 times 1 dollar maxaa noo soo baxay waa lacag gaarayso 300 dollar the last one the 200 item oo lagu dhiftay 2 dollar waa 1000 iyo 1400 dollar so this is marka the final of the value of final goods oo shirkad walba ay kaga qayb qaadatay so waxaan u imaanaynaa this one value of intermediate goods so waxa lana kambanigan ma kambani soo saaray final mis intermediate waa kambani soo saaray badeeco intermediate ah so maadaama intermediate uu yahay it means maybe inuusan intermediate kale uusan isticmaalin so in this case maxaan leenahay the value giisa waa zero waxaan u imaanaynaa kambanigan apple juice ka markaan soo saarayna kunkaas item badeeco intermediate maan isticmaalin kambani ma wax ka soo iibsan ahaa waa kambani c maxaan soo iibsanay 600 oo item 600 oo item markaan soo iibsanayna oo apple ka imisa kambaniga naga siisay market price ka imisa oo ahaa nus dollar oo ahaa it means 300 oo dollar ayaan ku soo iibsanay 600 oo item in this case intermediate value gain ama monetary value of intermediate waa imisa waa 300 oo dollar aan ku bixinay kambanigan oo apple ka waa intermediate company waaye badeecada uu soo saarayo wax intermediate goods ma isticmaalin yaani marka si uu soo saaray tufaaxa badeeca kale asiga uu marka uu isticmaalay uu ku soo saaray tufaaxa ma lahan naasaa waxa lana waa zero kambaniga u dambeeya muxuu soo saaray wuxuu soo saaray buugaag so si uu buugaag u soo saaray muxuu isticmaalay warqado uu isticmaalay oo kambaniga soo saaray so it means 500 oo item ama 500 oo tan oo warqado ah ayuu it means wuxuu u bedelay buugaag uu ka dhigay for example 700 buug uu soo saaray so in this case muxuu iibsaday 500 oo warqadu iibsaday imisa laga sii nus dollar baa for example warqadii ba kasoo qaad so total lacagaha ugu bixiyay warqadaha waa imisa waa 200 iyo 100 dollar ayuu ku iibsaday so the last one oo imaanayna soo maxalana marka value yani AV am added value maxaan ku helayna waa 4 minus 5 sama so value of final goods ka ayaan waxaan ka jareyna value of intermediate aan ka jareyna so waxa lanahay 200 minus 0 maxaa noo soo baxay waa 200 iyo 100 dollar 1000 dollar minus 300 maxaa noo soo baxay waa 700 dollar it means 700 dollar oo ku kordhiyay tufaaxa markii hore 300 dollar uu ahaa 700 markaa uu ku kordhiyay asaga 300 already kambanigaas soo saaray so tan maxaa leena markaa waa 300 minus 0 maxaa noo soo baxay waa 300 dollar 1400 minus 200 maxaa noo soo baxay waa 1000 iyo qantan so this case maxaa sameynayna marka kuwana isku darsanayna kuwana isku dareyna so this one xalana marka so total GDP ga waa imisa marka so kan waxaan kasoo qaadayna waa 2018 datadii anaga aan hayna waaye so marka maxaan sameynayna GDP isee lama tahay marka GDP 2018 waa imisa maxaan isku darsanayna added value waa sudareena added value waa sudareena waa 200 qonton loo geeyay 700 waa imisa waa 900 qonton
سقال بقول قطم حق غيرنا سدح بقول محلنا وكن وكن لا بقول يقنتن محن قدرنا كن بقول قطن قدر ولا بكن سبحان صباحا ديسون وكن ديسون وكن يا بقول يقنتن ولا بكن بقول يقنتن لا بكن سدح بقول يقنتن لا بكن يأفر بقول so GDP in 2018 يعني GDP 2018 وأي مسألة أنا ولا بكون يه أفر بقالة دولار. so مركز لقى شقينا مركز every methods أما added value methods حال استعمالها this methods حال استعمالها أيا مركز أيا لقى شقيا so total GDP يعني ودك وأي مسألة مركز ولا بكون يه أفر بقالة دولار أيو GDP يا هاي 2018 أيو GDP يا 2018 يا هاي so كنا وحالي هذا مركز this methods aya waxa la yiraahdaa this matrix aya waxa la yiraahdaa av matrix aya la yiraahdaa so badana marka waxaan soo sheegney marka la xisaabayo gdp ga oo la isticmaalayo waxa la yiraahdaa product approach ka labada technique ama labada matrix aya la isticmaalaa laakin boqolkiiba 95 waxa lagu shaqeeyaa av matrix ka sala isticmaalaa asiga marka gdp ga asiga marka aya lagu xisaaba mar baad ila isticmaalaayo ee product approach ka ee marka la isticmaalayo product approach ka ee waxa la isticmaalaa av matrix ka marka la isticmaalaya ee aad u maasantihiin ee waxaan jecelnahay marka wixii comment ah wixii su'aal ah wixii aad qabtaan oo u baahantiin marka in si fiican loo sii cadeeyo waxaan jecelahay marka inaad marka aad ila soo wadaagtaan qaybta commentiga ee inta marka ku cusub channelkayga waxaan jeclaan lahaa inay marka subscribe ka ino saaraan si anaga ay noo noqoto motivation ama dhiirigelin si ay noogu noqoto oo hoosheen marka aan laba laabno sidoo kale waxaan idinka codsanayaa qof walba videogayga ka helay oo ajab geliyeena waxaan ka codsanayaa inay marka like ay noo saaraan share tan marka ay ku dadaalaan si ay marka dadka jecel inay marka aqoon koror sameeyaan dadka jecel cilmiga economics jecel si ay marka ayagana u naqato marka meel ay marka ka faa'iideystaan si ay u naqato waxaan idinka codsanaynaa marka inaad sii share gareysaan like-na noo saartaan subscribe-kan haddii aad ku cusub tahayna fadlan subscribe-kan noo saar aad u maasantihiin assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh